دنجيره أبو كرباله أيا وحلاس عانو ده كسعوده كتل ماميه دن بدقاله أو كدن آه حقوق ده أدنها دنجيره دولة ده سوماليا أفريا قرمد مذوبي أبو كر عثمان بالي أيا وحا كسعوده مقالد لاس عانو ده كتل ماميه دن بيد دقال أو كدن آه أدنها إياه قيم كاه دادك سوماليا ده دنجيره أبو كرباله أور بحين سين أيه قوله أمانكا أيا شيغي إن وارر اللوك لسوعي نهلقو قاضي دادك رايد كاه يسيدو كاله كابياشه بلشده baalle waxa uu sheegay dawladda Soomaaliya in ay ka go'an tahay in baaritaan lagu sameeyo isla markaana lala xisaabtamo kuwa lala xiriirinayo in ay ka dambeeyaan dhibaatadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaada lana sameeyo wada xaajood dawladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in la abuuro wada hadal loo dhan yahay si loo soo celiyo xasiloonida iyo deganaanshaha ayuu yiri Abuukar Baale danjiraha Soomaaliya ee qaramada midoobay waxa uu sheegay dawladda Soomaaliya in ay mas'uuliyadda ka saaran tahay in la ilaaliyo dadka Soomaaliyeeda sidoo kalena gargaar la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen colaada ka jirta magaalada Laascaanood ayuu yiri Abuukar Baale danjiruhu waxa ugu baaqay bulshada caalamka in ay si degdeg ah magaalada Laascaanood u geeyaan gargaar bini aadanimo ee loo baahan yahay